gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland gar yaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi hortiisa ku dhaariyay saddexdii komishanaar ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexdan komishanaar ee maanta gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed dhaariyay shalayta waxaa ansixiyay golaha wakiilada Soomaaliland, sidaasina waxaa ku dhammaystirmay toddobadii xubnood ee uu ka koobnaa komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Madaxweyne Muuse Biixo Cabdi ayaa saddexdan komishanaar kula dardaarmay in alla ku asturo xilka ay ummadda u qaadeen. Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maanta horol reebay waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhida ay gacanta siisay waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego qorfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaaray inay ku jirto danta qaranka iyo hawlaha socda, sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqaye ee lahaa ayaa jid bixinaya dadkoo dhan xalay maanta waxay ku seexdeen. Waxaa jid bixinaya komishanka baa la dhameeyey, mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolka qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay labadiiba idinka soo yeelaan oo idin soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta, marka hore waxaynu waaya aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad dad aan afar qofna ahaatay adigoo socdaan waa hor maxaynoo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qiri tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan. Taa ka digtoonaad oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo bannaanka jooga isla heshaan idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawrihiini waa gudagelaysa. Waxa u horreeya laydinka sugayaa waanaana ka sugayaa amaka doorashada madaxweynaha goorma la gelaya, goorma diyaar garooba, erag kale diyaar garoobe, qaranku way taas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha hadda aad ka gubtaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo waqti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbax dagaal walba naga kulan. Waa mar ole lagu jiro oo dadku culoobayo. Marka lasoo baxa dadka baa la heshiisiinaya iyadoo intii hore laga bosa la buuqayo oo dhaqaale yaraaye ay taageen yaraan wax ku qabsan lahayn taaba inaga galay ayaa haddana sii kale soo gelaysa. Markaasayn isku arbush weyna cid walba way ku dee buuq badanta, laakiin dowladaha dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladda waafaqsan way barteen wadaga arkaya Ingiriiska. Saddex sano afar sano mid baa la bedelaayo primeserka oo way yaqaanaan sitan, dhaqaalena way u haya, dadkuna way u taabaray. Inagu dhaqaale u ahayn doorashooyin ku hawl badan aad bay dalka dhiigbaxa weyn, waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku culuunaa doorashada kambeenka yar si foolxumi nagu culuuna. Xataa waqti aan ku neefsano oo iyadoo la nastay tii kale galama hayo saasaan isu raaciyay waagi dhaweyto labadii doorashoe hore tallaabo wanaagsan bay wixii horena waa la isku geygeyn karaa. Laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira laba doorasho ee dunyada loo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartay ma madaxweynaha la dooranaya, ururada carraya madaxweynaha doonaya, ma dhici karta inaa ururadu ururo sameeya madaxweynaha gudoomiyaha dib u sugaa kontekstka sharciga maaha.
على قمعير يونيفرسال تي في هرقيسا.